محمد أحمد عالم تيم برو قدوميها قبل كاودل أول باهين تقولها اللي مقالدة بورما إي حرنتا قبل كاودل أيا وحو فافاهين كبيحيي دورشة دي دوان كدعضي ديغان دا قبل كاودل محمد أحمد عالم تيم برو أيا وحو سيقارا فافاهين وقبيحيي نتيجة دا هردعا هاي كصوبح دي دورشة دا قلياشة ديغان كا إي كدعضي ديغموين كسيلا عيان لقحيا محمد أحمد عالم تيم برو أيا وحو الشيغي سيدا يصدح دا حسبية سمالا نوكالا هلين natiijada doorashadii ka dhacday digmooyinka lagu haya iyo Saylaaca amin mahadda maanteed ilaahay baa iskale ilaaha nabad qab inoogu soo dhameeyay doorashooyinka aynu galay aad baan ugu mahadinaynaa guud ahaan iyadoo qofna xariiqi gaarin ayaa xalay ay gabagaboobeen tiradii ayaa socotay ilaa xalayto waxaan ay commissionka qaranku soo dhameeyay laba degmooyin la hadda ayaan soo gaaray warkoodu natiijada ku meel gaarin hordhaca ee degmooyinka Lughaya iyo Saylaac ayaa ilaa haddana soo gaaray xisbiyaduna waxay u kala heleen sidan soo socota waanu ku ammaanaynaa shaqaalaha commissionka ee degmooyinka joogay iyo ciidanka la hawlgeliyay labadaba waxaanu aad u ammaanaynaa shicibka iyaga sida nabadgelyada hawshooda ku dhameystay waxaanu mahadnaqaynaa ilaahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin degmada Lughaya idin horreysiiyo sidaa uu soo dhajiyay commissionka doorashooyinka ee degmada Lughaya xusbiga kulmiya wuxuu helay shan xusbiga wadanna wuxuu ka helay laba xusbiga ucudna wuxuu ka helay laba deegaanka degmada Lughaya waa sagaalkaas sagaalkaas soo soo kordhiyeen degmada Saylaac sida uu soo dhajiyay guddoomiyihii degmada ee commissionka qaranku waxaa loo kala helay kulmiye oo afar ah wadani oo afar ah iyo saddex ucud ah iyana golaheeda deegaanku waa 12 saasaana loo kala helay alxamdulillaahi rabbil caalamiin baynu leenahay intii heshay waanu hambalyeynaynaa inta kale istishaabisaynayana waanu hambalyeynaynaa guulba u soo hoyotay baan leeyahay degmooyinkeena gobolka Awdal iyo qaranka Soomaaliland intaba insha allah saacada dabadeed in yar dabadeed waa naga helaysaan degmada Buuro way tiro badnayd iyana waxaa laga yaabaa ilaa caawin inoo soo gabagabowdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dowinaha ku nool gobolka Awdal ayaa waxay guud ahaan u dhigtaagayaan natiijada ka soo baxda doorashadii Isniintii la soo dhaafay ka dhacday guud ahaan Soomaaliland عبد الغني محمود ستار تي في مقالة بورما حول هذا اللعقوه حرفضها علمي قوكري واهنا انكو حرنو دك دك يحل قد الشدة حسل الشدة امانة حقيق دي دهبشيل باكو عاني قدر شد دهبشيل كوه اللعقت هذا اي دهب دي قوني سولو ينقل كاتكم نوريد الباب كيسة جوغنا اير فرينت اللعقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرانية حرفضها وحسو صار حنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يومان تكوح السليه لغالا عكتها دهبشي البانك إترناشنال كفرو دهبشي البانك إترناشنال أكون نظا كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفيسمن أكاون kuxiraa akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group